wasiirka beeraha somaliland ayaa booqday banka wajaale halkaasi oo ay wasaaraddu ka waddo wax soo saarka dalagyo ay halkaasi ku beertay wariyaha iyaga sakariye nuux ibraahim ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha somaliland axmed muumin seed iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi beeraha somaliland ayaa saaka mina subaxdii hore ku waabariistay mashruuca banka tog wajaale halkaasi oo ay saaka ka fuliyeen howlgal lagu haramaynayo mashruuca wax soo saarka ee beeraha wasaaradda beeruhu ka fulisay banka tog wajaale ee somaliland wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inay golisnada la soo qayb gasho waxaad arkaysaan si ay agaasimaha iyo madaxa mashruuca runtii oo mashruuca jooga iyo tiimkiisuba ay uga sheekeeyeen waxaanu halkan maanta usoo gaarnay waxa weeye waa shaqo maalmeedkii wasaaradda beeraha waayo wasaaradda beeraha marka la yidhaaho wasaaradda beeraha waxay u idma tahay wax soo saarka dalka inay dalkan usoo saarto cunto ku filan ama ay bilowdo inay reer somaliland isu filasho gaadhaan marka iminka anagu weli wasaaradda beeruhu ma odhan karno waxaanu soo saarnay cunto laakiin waxaanu odhanaynaa waanu bilownay inay dadku isku tashadaan oo ay go'aansadaan inay wax la soo baxaan ishuna ay qabanayso laakiin aad arkaysaan in muxuu ahaayey shaqadii wasaaraddu ay maanta harame gurayso waayo waa in la arkaa wixii geedka aan haruurka ahayn ku dhex yaalla haruurka ku dhex yaalla laga gurayaa oo ay wasaaraddu rabto inay maanta iyo maalmo badan basal u iman doonto oo ayna wasaaraddu noqonin wasaarad xafiiska loogu yimaado oo wasiirka iyo agaasimayaashu aan noqono rag intay taya gashaan wasaaradda jooga waxaan noqonaynaa rag gacanta ka shaqeeya oo shaqadii loo igmaday ee madaxweynuhu u magacaabay gacanta ku gutay ayaan noqon doonaa taasaanu rajaynaynaa ku tashano waa inaynu ugu fikirnaa sidee baynu wax ula soo bixi karaa inagoo ay kaamiyaadkii ama wixii inoo sahlaa wax soo saarka haysana waxyaabaha inoo sahlayna waxaa ka mid a dee dhul baynu leenahay cimilo wanaagsan oo ciid wanaagsan oo ay wax inooga soo baxayaan alxamdulilah rabbicaalamiin ilaahayna roob wanaagsan ayuu inoo lisay roobkuna waa inoo daay waxaynu u baahannahay innagu inaynu maskaxdeenna gelino oo aynu maskaxda ka shaqaysiino inaynu wax la soo bixi karno aynu maskaxdeenna u sheegno si aynu uga baxno baahida raashinka dibadda inooga imanayo waxaanu samaynay siir salasha banka siirashan waxa weeye siir walba layska maanaan soo qaadan laakiin karateriyan kusoo xulanay siir tusaale ahaan aan waddanka dibaddiisa aan lagay waxaan waa wadda waa siirkii waddanka gudahayna weeye iminka iyo wixii ka dambeeyana siir dibadda aynu uga baahayn ee jiri maayo keenaas aynu beeranayna waddankeena ka baxa cimiladeen la qabsada carradina ka baxa waa sikiriya nuux ibraahim warbaahinta s b c banka tog wajaale